بوصاصو مستقبل بوصاصو مستقبل مستقبل هنولاد بوصاصو هنولاد بوصاصو يا مستقبل اسكو باهيه بوصاصو محيو باهنت هاي مستقبل حق او باهيه هاي ادي ادو ما سنتين خياري شو دواد مر لباد runti aad baan ugu faraxsanahay in ololihii saddexaad intaas oo taageerayaal ay urursaasadeedka mustaqbal soo bandhigaan waxaan dadka u sheegaynaa urursaasadeedka mustaqbal waxa uu xafladiisa ku qabsaday beerta nasashada ee rais hal ujeedo darteed weey anagu xaflada waxaan rais ugu qabsanay in aan dadka dibadaha loo saarin oo dadka la dhibin laba sababood baa ka dambeeyay mid waxa weeye magaalada boosaaso oo kulul oo dadka casarkii iyo duhurkii aan la dhoolin karin midna waxa weeye in sidii uurada kale ay sameeyeen dadkii meesha la geeyay qoraxdii looga yimi gabdhihii moobarada laga furtay taasi waxa ay tusaysaa in urursaasadeedka mustaqbal uu isagoo banaanka jooga uu ka taxadarayo amnigiina iyo badqabkiina boosaaso waxay u baahan tahay mustaqbal boosaaso waxay u baahan tahay jiho cusub iyo jiil cusub ururka mustaqbal nacnaci cashuurtiinana ma wado hoobiyana in la dhicimayo si silmi iyo nabad ah buu ururka mustaqbal codka inii weydiisanaya idinkaa kala dooran doon ma ogtahay macamil in bangiga salaam banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha salaam banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaa xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta ma ogtahay in shirkadda golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex faybar keebalkaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka shirkadda golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 881 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba